لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو هراء وحن سلام يا بلا صحافة الشعب وينها سومالي لان لما انتو وحب سلام سلام تسلاك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شركة شرايدين ما انت قبطي وحن قبطي صواب طار قبطي وحويا اذا ما المهن دبي السوتري يحرق عنيق اللي يحرق اشرع دراها انا كهضنا يقول بان كقدر دونو دورشدي شعبي سومالي لان قلان marka hore shacabiga Soomaaliland doorashada galay aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Marka xiga doorashadaanu galay sidii nabadgelyada ay noogu dhamaatay Ilaahay baa mahadle. Waxa isku tahniyadeeyay xisbiyadii doorashada kala helay, arintaas oo halkeeda ku dhamaatay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lagu hambalyeeyay oo gudoomiyey xisbigayaga wadani uu hambalyeeyay baan qabaa. Anigu waa Maxamed Warsamac Xildhibaan, Maxamed Warsamac Caalin shirkad jaraa'ida qabtay. Sababtiisu markaa waxa weeyaan xarkahan dambe ee sharci darrada ay soo tarayaan iyo eedii xalayti la soo jeediyey ee ahayd inaan maayarka shirqool u sameeyey meel shaaraca diinta ka caayay. Allahumma salli calaa Maxamed iyo qodobadii kale ay bilaysku hadleen. Marka aan ku horeeyo eedaa la soo jeediyey maayarka, haddii maayarku dacwoodana de isagaa dacwada sheegi. Maayarka tiisa waxa weeye de xeer baanu leenahay, gol aanu ka wada tirsanay, laba xildhibaan baanu nahay, golahayaga dhexdiisa isagoo kula baxayna. Laakiin wax bilays u yaalayo, wax maxkamad kale u yaalayo, wax kaloo meel cid u taalla ma jirto. Gol aanu ka wada tirsanay, laba xildhibaan oo siman baanu nahay, xeer hoosaad baanu leenahay, xeer 23 baa jira, 21 baa jira. Waxa weeyaan annagu markaa sharcigaygaanu kula baxaynaayo xeerkayga. Taas waa tamaayirka ugu fogaan baayo. Ta bilayska xildhibaanku xasaanad buu leeyahay. runtiina waxaa filayaan xildhibaanada iyada kaleesha Soomaaliland xildhibaanada golaha deegaanka ka jira oran arrintan aniga iminka laygula kacay inay mid qusaysa tahay oo beritan arrin kale saala isaga xidhi doono sharci darrayna iyo bilowsku sharciga u soo marin. Waxa weeyaan xasaanada iyada ama annagoo kiis gacanta kula jira saddex sano ugu yaraan ah oo gacanta markaa kula jira inbaa horta bilowsku tuula qabtana xil kala xilaalintana waa lanoo soo mari karaa. Maxkamad inta lanoo soo maro ayaa dee sharciga halkaana sharciga lana mari karaa. Laakiin inta la yeeray oo la yidhi jalankii bilayska ku doonaya oo taliyaha ciidanka ee dowladda hoose ii yeeray ayuu xildhibaan raac oo noo raac iyo talisi guud waan raacay. Markii aan tahay dhexda marayna abuu jalan jalanka wuxuu joogaa CID-da baan tagnay, waa lagu xidhayaa baa la yidhi. War xildhibaan baan oo sharci baa lagu xidhaya, maxaa lagu xidhayaayo xagga sare laga soo xidhay buu ayaa la yidhi. Xagga sare laga soo xidhay dowladda siyaad barayna kula dagaalana qofka sharci loo maro xadhigiisana weeyaan. Arrintaa bilayska sharci darrada ah midaan ka hadhaya ma aha, midaan adigu waxa weeyaan sharci darra oo laygula kacay oo xildhibaano dhan qusaysay Soomaaliland xildhibaanada, mid gola deegaan, mid baarlamaan, mid guurti, intaba waa mid quseeya, waa mid berita. Hadday taasi nagu socoto dee dhibteeda leh sharcigaa maalin walba la shibinayo. Arrintaa waxaan markaan wasaaradda arrimaha gudaha tageen ahi arrintaa maxaa ka ogtiina waxlaal waxaan wasaaradda arrimaha gudaha ni ma jirtaa, waa arrin bilayska u khaas. Xarigayga waxaa ka fadhiya sharciga eeda xalaytaa dana lay soo jeediyay iyadoo inta sharci darra laygu xilaa dana layiro ordo iska tag oo aan wax alaal wax sharciyo la mariya jirin oon iska aamusanan. War maanta dowladina way sii dhacaysaa, dowladina way soo socotaaye, labada dowlad dhexdooda waxba dee shacbiga ha ku abuuri dhibaato ayaan anigu iska aamusan. haddana xalaytaa dee ubadu ay miidiya daawanayso meel lagu soo dambaayo ulubiya xunta nabadgelyada laygu sadeeyay layidhi nabadgelyo khalkhalinay nabadgelyo anigu aan khalkhaliya ma jirta dee shacbiga iyo ummaddo dhan baa ka markhaatahayoo maalintii kacdoonku kacay raggii u shaqaynayay xukuumadda ee ka soo jeeday daantaan joognay imika aan shirka jaraagtu qarnaya sharaaqla ka soo jeeday diyaanta ka soo jeeday ee ay hawshoodii ahayd inay wax ka qabtaan waxba kamay qabanin. Annagaa qabanay oo dadka shacbiga dejinay, annagaana nabadgelyada ka shaqaynay. Haddii la isu xidhayo nabadgelyadu ka shaqeeya hebel waa dhibteeday leedahay. Kuwii markaa shaqadooda gara waayeen maalin walbana marmaryaan dembi aanaan lahayn dee wax loo dulqaadan karaya maaha. Kuwaana waxaan u sheegayaa hadaa shaqadiina gara waydeen oo xisbigii hal kulmiyo aad hal cod uga soo weydeen beesha ka soo jeedeen dee waad naqaawisay aniga maalin walba meel isla taagina hordhinay waad naqaawisay anigu xisbiga ka soo baxaan oo ololanay dibna aan uga ololan doonaa iminkana aan u ololanay nasiibkiisana uu qaaday xisbigii kulmiya.
والله بيشيل كسر كذي حلا حكوا درس هذا مشكل هل عزمي يسوي هذي